kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku dhawaaqay in ciidamadiisa si qasab ah isaga baxayaan Donetsk. Maxaa ka jira in ciidamada Ukraine ay ka hawlayaan furmaha dagaalka Ruushka oo guul weyn gaaraya, iyo Donetsk oo goor dhow gacanta u geli doonto? Haddaba war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaanu saaxiibyaal eegi doonaa. Dowladda Ukraine ayaa go'aan ku gaartay in si qasab ah loo daadguray dadka ku nool gobolka ku hareeraysan yihiin ee bariga magaalada Donetsk, halkaas oo ay dagaalo baani kula jiraan ciidamada Ruushka, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky waxa uu sheegay in go'doon la geliyey magaalada, haddana muhiim ay tahay in magaalada laga qaado dhibaatooyinka dadka laga daadgureeyo si duqeymo mar kale u bilaabaan waa haddii ciidamada Ruushka ay gudaha u soo galaan. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sidoo kale ku sheegay in boqolaal kun oo qof ay weli ku sugan aagagga dagaalka ee gobolka Donbas ay u baahan yihiin inay isaga baxaan halkan. Go'aanka bixitaanka waa in la qaataa mar uun inta badan dadka ka tagaya gobolka Donetsk hadda waxa ay yaraynayaan in ay ciidamada Ruushka helaan fursad oo ay dilaan, waana in gabi ahaanba halkaas isaga baxaan. Ciidamaduna waa inay isku diyaariyaan difaaca magaalooyinka loo istaraatiiji ah si loo godoomiyo ciidamada Ruushka. Ruushku waxay godoomiyeen magaalooyin istaraatiiji oo ku yaalla gobolka Donetsk, halkaas oo ciidamada Ruushka ay sameeyeen go'doon aan caadi ahayn, halka ciidamada Ukraine ay qasab ku noqotay in gabi ahaanba ay faarujiyaan goobahan oo ay ku sugnaayeen. Dhanka kale, haddii aynu eegno hogaamiyaha Azov ayaa ballan qaaday in uu argudi doono weerarkii lagu qaaday xabsiga. Taliyaha ku meelgaarka ee ciidamada militariga ee Ukraine Azov Regiment ayaa waxa uu ku eedeeyey in ballanqaad weyn uu sameyn doono in uu aargudan doono Moscow weerarkii cirka ahaa ee lagu qaaday xabsiga Olanevka la yiraahdo, halkaas oo ay saameyn ku reebteen dhacyada waa ka soo horjeeday. Waxaanu ka heli doonaa meel kasta oo ay joogaan ee Nikate ayaa sidaasi ka digay. Ukraine way xaqiijin doontaa ciqaab cadaalad ah. Fiidiyo uu soo duubay ayuu ku sheegay in ciidamadiisu u arkaan weerarkii lagu qaaday goobta xabsiga ah ficil dadweyne oo daadansi ah oo uu geystay Ruushka labada dhinacba. Ruushka iyo Ukraine ayaa ku eedeeyay dhinacyadu xasbi xabsiga in lagu weeraray oo ay qorsheen weerarada, lana doonayay in lagu aamusiyo maxaabiista Ukraine iyo in la burburiyo cadeymaha oo ay ku jiraan xadgudubyada suurtagalnimada. Ukraine waxay sheegtay in maxaabuusta ama maxaabiistan ay laayeen ciidamada Ruushka kadib markii ay diideen in xog ay siiyaan. Ruushkuna waxay sheegeen in gantaalada hamariska ay ku garaaceen ee xabsiyadan ciidamada Ukraine kadib markii ay ogaatay in askartu xoogo badan ay bixinayaan. Labada dhinac wararkoodu waa warar ay iyagu soo baahiyeen, laakiin warbaahinta madax bannaan si toos umaysan xaqiijin cid rasmiga ay ka dambeysay xasuuqa maxaabiista loo geystay ee ku xirnaa gobolka Donetsk. Ruushku ma doonayo wada xaajood inuu la gala, ayaa la leeyahay arrimo badan oo ku saabsan Ukraine keliya. Waxaa la soo warinayaa in kaaliyaha gaarka ee hore ee madaxweyne waa Bill Clinton ay hadda muhiimad gaara siinayaan Mareykanku in la siiyo garab weyn Ukraine. Arrimo badan ayaa jira si ay gacan uga geystaan xoojinta dagaalka. Kadib 20 sano ka badan ama ka yar oo aan haysanin Ruushka furan oo dabeecad ahaan aan isfahansannahay, waxaan hadda haysanaa Ruushka oo xiraya, taasoo noqonaysa mid aad u badan oo ku saabsan waa daaweynta dadkeeda oo u aragta reer galbeedku inuu yahay cadow weyn. Dhabaantii waxa ay dadkeeda u diyaarinaysaa dagaal dheer iyo hoos u dhac ku yimaada heerka nolosha, dhammaan iyaga oo ka duulaya walwalka, dowladda Ruushka ayay u sheegtay warbaahinta qaar iyada oo ay soo xiganayaan saraakiisha. Kate waxay u sheegtay Moscow inay filinaysay in la godoomin doono ama gabi ahaanba la godoomin doono lana diyaarin doono qorshayaal karana dagaalka ka socda Ukraine. Tusaale fiican ayuu u yahay inay aragtidooda tahay in ay leedahay ama leeyihiinba yoolal gaar ah oo ay jeclaan lahaayeen inay gaaraan yoolalkaasi. Runtii ma xiiseynayaan haddii aanu reer galbeedku aqbalin qaxitaankooda? Waxa ay Ukraine u ekaan doontaa meel aan gebi ahaanba lagu nooleen ama xitaa aan la tegin, ayay sii raacisay. Hogaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ma aysan hadlin tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine, sababtoo ah uma malaynayaan inaysan jirin wax macnaa oo ay ka hadlaan. Waxaana laga yaabaa inaysan jirin sababta dagaalku waxa uu ahaa mid socdo, mana jirin sabab ay isugu yimaadaan ama ay u wada hadlaan. Waxay socon doontaa xagaaga soo aadan ilaa deerta oo dhammi xilliga jiraalkana
waa marka ay u badan tahay in wadaxaajoodadu ay bilaaban doonaan. Dhanka kale, 16 markab oo ay ku raran yihiin qamadiga ayaa diyaar ah, waxaana uu diyaar u yahay in uu buuxiyo qaybo ka mid ah dekedaha oo daasay Ukraine. 16 markab oo sida haruur ayaa lagu waday in ay ka waakaanba baxaan dekeda oo daasay dalka Ukraine, iyada oo ay mar kale xiisad ka dhalatay weerar gantaala oo lagu dilay 19 xabiis oo ku dhashay waddanka Ukraine. Xafiiska madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay Sabtidii in bixitaanka maraakiibta ay dhowdahay wariyaha warbaahinada qaar ee halkaasi ku sugan waxay soo warinayaan in daasa hadda ay diyaarisay 16 markab, ayna sheegaysay in 25 milyan oo tan oo haruur ah oo lagu wado in loo diro Afrika, Bariga Dhexe iyo meelo kale oo caalamka ah, taasi oo qayb ka ah tusaalaha dhoofinta ee Badarka oo ay qaramada midoobay taageerto oo ay Moscow iyo Kiev ay seexdeen bishii aanan bishan Julaayo Jimcadii hore markii la soo dhaafay 22 magaalada Kubaynad. Waxay heleen kanaal badbaado leh oo loogu talagalay maraakiibtaas in ay ka baxaan oo Ukraine ay ka tallaabaan waa una gudbaan dunida inteeda kale, ayuu yiri Andrei, isagoo raaciyay Zelensky ayaa Jimcihii booqday dekedda weyn ee magaalada la yiraahdo Jaromorosk ee gobolka Odessa, taas oo uu halkaasi kula hadlay shaqaalaha iyagoo weliba u diyaar garoobaya dhoofinta markabkii ugu horreeyay. Markabkii ugu horreeyay ayaa diyaarsan, waa la raray tan iyo bilowgii dagaalka, ayuu Zelensky u sheegay saxafiyiinta isagoo ku sugan halkaasi. Inkastoo hogaamiyaha Ukraine ereyadiisa rajal waa rajada ay leeyihiin, weli wax maraakiib ah kama aysan bixin dekedda Ukraine. Mid ka mid ah arrimaha laga yaabo inay la kulmaan waa in ay biyahaasi ay yihiin miinooyin ay dad la dhaawacay ay ku jiraan ama la dilay, waxaana laga baqdin qabaa in miinooyinkaas ay ku qarxaan. Doonista maraakiibta sidoo kale waxay u baahan tahay qadarta kalsoonida ay ka dhaxayso qurumaha dagaalka ee dunida ay isku fahmila, waxaana hadda ay wajahayaan caqabadooyin badan. Ruushka ayaa ku eedeeyay Kiev in ay ku garaacday xabsiga nidaamka gantaalada hamariska Mareykanku uu sameeyo, kaas oo dilay daraasiin maxaabiis ah oo ay waa ku dagaali karaan, islamarkaana ay u diyaarsan inay difaacaan warshadda birta ee Mirabol ee Sevastopol. Ciidamada Ukraine ayaa beeniyey in ay fuliyeen weerarka, waxayna sheegeen in la iska ilaaliyo in ay gaaraan kaabayaasha rayidka si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Tani waa dembi dagaal oo ula kaca oo dhanka Ruushka ah, dil ula kaca oo loo geystay maxaabiista dagaalka ee Ukraine, ayuu yiri Volodymyr Zelensky iyada oo weli uu ka hadlayay xaaladda isagoo ku sugan qaybo ka mid ah bariga waddanka Ukraine iyo qaybo kale oo koonfurta ka tirsan. Andrei ayaa sheegay in warbixintii ugu dambeysay muujinaysa in 50 maxabuus la dilay, halka 40 ka midana la sheegay in Jimcihii ay dhinteen. Labada dhinacba waxa ay ku baaqeen baaritaan caalami ah si loo ogaado waxa sababay qaraxa, ayuu ku daray wariyaha warbaahinta Al Jazeera ee halkaasi ka soo warama. Xiisadan ayaa caqabad ku noqon karta yoolka in la dhoofiyo ilaa safar dheer oo 4-5 markab oo waaweyn oo xamuul ah oo soo dejiya ama kasoo dega dekedaha malaayiinta qof ay kasoo degayaan oo ku nool Afrika, Bariga Dhexe, Aasiya iyo kuwaasi oo hore u fursaartay cunnayarida dunida iyo xaaladda qaarkood ay wajahayeen macluul daran. Hay-adda Qaramada Midoobay iyo sida Barnaamijka Cunnada Adduunka ayaa hore u sheegtay in ay aad u yaraadeen cunnada ayna kireynayaan in badan oo ka mid ah haruurka biyaha bini'aadanimo degdeg ah si loo helo oo ay dunidu indhaha u kala furto. Gudaan saaxiibyaal, halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamij shureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono nabadgelyo.